Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhintay dabka kacay cisbitaalka lagu daweynayo bukaanada coronavirus ee ku yaala caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. 12 kale ayaa ku dhaawacmay dabka kacay cisbitaalka Ibn Kataab. Inta badan bukaanada ayaa dhintay kadib markii laga mashiinada ka saacidaayo neefsashada. Wararka ayaa sheegaya in shilkaas uu ka dhashay mid ka mid ah isku jinta. Muuqaalka fiidiyowga ah oo lagu baahinayay baraha bulshada ayaa muujinaya in shaqaalaha dambiska ay la tacaalayeen dabkaasi. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al-Katim ayaa ku baaqay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo wixii dhaliyay dabkaasi naxdinta leh waahibo Ibrahim Ismaaciil Star.